معتند عبد القادر ندارة الضوء ديال هو برنامج كيني سوق عصرقة تطوبات كانوا وحاولوا تشوفنا مقالة بريستال مقالة بريستال لو كتر سنة دل كان انجريس كاخ وحاولوا هدبا انو تشوفنا هوديل كا مقعيس اللي يدادو رماس فاملي ريستورانت وكويا لا مقالة بريستال ومانتا وكوساب سنهاي برنامج كينن سوق عصرقة الضوء ديال وحاولوا تشعلها يا مركاسي بل انا انو قدها اقلو hotelka si markaasi aw aragtaan oo awreys halkaasi aan kula yeelano mulkiilaha hotelkan la yiraahdo Ramas Family Restaurant oo isagu ku yaala magaalada Bristol dawadayaal hadaba waxa imika aanu joognaa magacyada cuntada oo magaalada Bristol ku taala hadaba waxaan la kulanay mulkiilihi magacyadaasi oo magciisa la yiraahdo Abdulle Ali Maxamed Abdulle ku soo dhaw barnaamijkan suuqa casriga markii hore waxaan jecelay inaan ku diyo in maqaayadada magaceedu wax leedahay Ramas Family Restaurant waxa ay ka mid tahay magacaaba aad u fiican oo dadka familiyada ayaaba halkan ugu yeedhay in ay waqtiyada faraaqaha leeyihiin iyo maalmaha fasaxa in ay runtii wax ka cunaan waa magaca meesha waa ku haboon yahay goor ma furteen hadaba in restaurant kan amba maqaayadan waxa laga cunaa bismillaahirrahmaanirrahiim marka hore waan idin salaamayaa baahda universal marka xiga maqaayadan Ramas Family Restaurant waxa la furay 20 September sanadkii dhaweeyd maalintii ciidda fitriga baa la furay horta sidaad u jeedid baa maqaayada magaceedu waxa la yiraahdaa Ramas Family Restaurant markii maqaayadan la sameeyay wuxuu loo sameeyay koo waxay ahayd in ay daboosho dhammaan baahida dadka Soomaalidu ay u qabi karaan maqaayad waxa ku jirta qaybti dumarka inay gabdhahaanu sida ogtihiin madax galaan ragga marka inay helaan meel khaas oo ay wax ku cunaan sidoo kale waxay leedahay qaybti family wada socda oo gabdhihi kaliya maaha haddii ninkii siyaasiisi wixii u dhan wada socda meel gaaraan ugu talagalay bay leedahaa waxay leedahay meel dadka Soomaalidu hadday shirad qabsanayaan oo ay danahooda rabaan inay ka hadlaan hool weyn oo ay ku shiraan ayaa bay leedahay xafladaha ay ku qabtaan aroosyada shirarka dadka Bristol jooga oo dhammay ayna dhageysanayaan caawa oo ugu baaqayso inay maaragtay inay ku qabsadaan way ku qabsadaan waxaanan rajaynayaa intii aan horay ogeyn inay caawa ogaadaan oo ay hadday aroos qabaan hadday xaflad qabaan hadday wasiirada dadka madaxda dadka kale ee reer Bristol isaasumaya iyo dadka laga casumaya London Birmingham qof kasta oo doonaya inuu qof uu ixtiraamayo casubo way noo keenaan dadka reer Bristol way noo yihiin maqaayada hoteelkaagan restaurant family restaurant ma aroosada ma lagu qabtay isaga ha dabcan waa lagu qabtaa aroosada aanu ku qabanaa waxaanu ku qabanaa meherka marka bilmatalin dadku ay qadaynayaan dadaan lagu sameynaa haddana xafladaha dumarka aanu ku qabanaa haddana meherka laftigiisa sameynaa haddaba cabdalla waxaad ka warantaa bal cuntada aad ku samaysan halkan dhadhankeeda siduu yahay runtii laakiin cunno standard ah oo fiican oo dad professional ay sameeyaan oo nooc walba isugu jirto aan ahayn only Soomaali xataa ay ku jiraan cunooyinkii dadka carabta kuwa cadaanka saa u jeedeen hadda intaad meesha joogteen dad badan oo aan ahayn Soomaali ayaa yimid oo meesha wax ka iibsada marka waxaan ugu talagalnay inaysan noqon xataa Soomaali kaliya waxaad ka warantaa haddaba halka imikaan arkayna quruxda badan halka kale ma dusha sare weeye xagga dumarka iyo shirarka lagu qabto ha dusha sare weeye waa hall weyn aan jeclahay inaad tagtaan waxaa yaala bahalahan aan ugu talagalay oo privacy mobile oo bilmatalin haddii ninku iyo xaaskiisu ay doonayaan meel gooni ay galaan simbali bahalkana loo xiraa cid u jeeda ma laha hadda waxaad ka warantaa marka cuntooyinka noocyadaad ka samaysid maxaa ka mid ah menugan qofkii arkaa yacni waxaa ku jira dee waa laba bog ilaa afar bog wey afartaas bog waxaa ku yaala cunooyin ma tirin karo haddaan ku yidhahdo hebleyi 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 ma tirin karto ma ku maxaa ku yidhahda ma ku kusoo kabi karo haa runtii waxaa ku jira starters bay leedahay maqaadu main waxay leedahay milkii waxay leedahay maxaa ku yidhahda dessertkii waxay leedahay cabitaanadii oo kala duwan oo yacni inta rabtida oo ay ku xirantahay adigu orderkaaga marka waxaan leenahay menu-ga caruurta
very important mini wax horta oo lagu talagalay ciyaalka iyo carruurta kaliya oo de chicken burger ki iyo chips ki iyo fish finger ki sawiga carruurta jaclaayeen carruurta Europe wixii ay jaclaayeen ayadana meeshaan ku diyaarinay Cabdal wax ka horta markaas ee bal hada qiimaha ka war dadka customers ka ku imanaya qiimuhu waa wax la yaab runtii maqaayadaha caaliga ee Soomaalida ee afmadooda loo yaqaan ee Soomaalidu yiraahdaan iyo anagu price ku waa waa skuumin haye waliba qofku urgeya urgeya inuu soo galo ee waxaan doonayaa inaan iski loobin mandaydan bari ma mandayda ku xigta hadii la soo socoto sintan bari ma sinta kale waxaan ka dhigayna open buffet in qof waliba inta aanu karto cun waxa cunayrti cun qiimo go'on baa waliba waa 6 pound baa ka dhigayna in taahir waxaan kala sameynaa ayadana in dadka cunada gurigooda ugu geyna delivery baan u sameynaa ya salaam waata ha oo gabdhaha Soomaalidu haddii dad garanaysan oo caruur iyo wixii ma ciidan xumaa jirta ciidan xumaa jirta waan u caawinaa ee waan soo wacdaan xiraada cunada guriga hanal ku keen haddii bay yihiin location kan anagu aan deganahay intan in degantii free of charge hata serve kuma sameyno waxba qiimaha qiimaha waxba kama bedelo laakiin haddii ay xoogaa dheer yihiin lacagtaanu eegna haddii 20 pound iyo wax la mid ah taaj ayada laftigeeda ayada waxba la charge kareen baa loo geeyay sidoo kale pizza aanu sameynaa maqaayad pizza leedahay oo ayadana la geeyo meel kasta ka soo dalbada Cabdil haddaba ugu dambeyntii maxaad oran lahayd saaxiibada amba customers-kaaga ee magaaladan Bem magaaladan Bristol maxaad u soo jeedin lahayd oran lahayd ee Bristol waxaan u soo jeedin lahaa ee Ray Bristol ee runtii sidaad u jeedid meesha qurxad badan oo aan aad ugu hagaajiyay waxaan ugu talagalay iyagu inay baahidooda daboosho waxaan rajaynayaa inay ka jawaabaan oo iyaguna ay yimaadaan ay dadka loo sameeyay aysan opportunity ga iska khasaarin waxa jirtay hadda koor ama khaadan koor dadka Soomaalidu ma bal haynba waxaan oo facility cidu diyaarsi iyo meelahan qurxad badan ma jiraan runtii marka waxaan rajaynayaa Ray Bristol horena maqaayad uu iman jirin meeshan ayaga loo diyaariyay inay ka faa'iideystaan waa tahay Cabdalle aad iyo aad baad u mahadsan tahay ee daawadayaalkaasi waxa uu ahaa in Cabdalle Cali Maxamed oo isagu ah mulkiilaha ee maqaayada cuntada ee la yiraahdo Ramaz Family Restaurant ee ku yaala magaalada Bristol markale saaxiibkay Cabdul Qadir Nadara ayaan dib ugu celinayaa isagoo jooga televisionka Universal magaalada London xaruntiisa عبد القادر صاحب أديكوي